راديو هيرانوين. waxaan leeyahay kusoo dhawaada qodobada ugu weyn warka subaxnimo ee warbaahinta hiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo Itoobiya ku eedeysay in hubkii dhawaan lagu qabtay gudaha magaalada Caabud waaqi iyadu ay soo gelisay waxaa tirsan golaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo eedeymo kala duwan u jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booliska Soomaaliya oo xalay xabsiga u taxaabay wariye Cali Nuur Salaad oo si weyn looga yaqaan gudaha Soomaaliya doorashada golayaasha deegaanka oo ka soconaysa qaybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo warka soo saaray dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo yuhuud Israa'iil oo goob hor leh ku yaalla waddanka Yemen duqeymo culiska geysatay soo gudbinta warkan waxaa idiin soo rageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Markii subaxnimo wanaagsan ayaan wadiidin kala nahay warka oo kooban ayaa degaysateen waa subaxnimo talaada ah taariikhda waxay ku beegantahay 23-ka bisha 7-aad ee July ee sanadka 2024. Haddii aynu ku bilowno warbixin cusub oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya isla markaana ciwaan looga dhigay xogbixin diblomaasiyadeed ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan hubkii dhowaana lagu boobay duleedka magaalada Caabud waaqi waqooyiga gobolka Galgaduud kaasoo u gacan galay milishada deegaanka warbixinta ayaana sidoo kale wiji cusub u yeeshay fadeexada ka dhalatay hubkaasi oo gaartay meeshii ugu darnayd maadaama ay ku soo aaday kadib qaadista cunaqabateynta ee hubka qoraalkan oo ka koobnaa 2 bog ayaana sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ay ku sheegtay in hubkaasi ay si sharci darro ah ay dalka ay ku soo galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ay soo gelisay oo ay markaasi Soomaaliya xuduud la wadaagto waa markii ugu horreysay oo ay dowladda Soomaaliya si toos ah u sheegtay in hubkaasi ay dalka soo gelisay Itoobiya halka markaasi war saxaafadeedkii hore ay ku sheegteen hubkaasi ay markaasi dalka soo geliyeen ganacsato isla markaana uu dalka uu ka soo galay dhinaca Itoobiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale Itoobiya ku eedeysay in ay hubeynayso milishaadka markaasi deegaanka sidoo kalena hubkaasi ay soo gelinayso si uu halis ugu noqdo amniga gobolka sidoo kale waxaa markaasi la sii raaciyay tani waxay dhiirigelinaysaa isku dhacyada beelaha iyo abuurista xasilooni darro ku baahda gobolka iyo sidoo kale soo noolaynta waxa loogu yeero argagixisada warbixinta waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday dadaalka dowladda iyo markaasi shacabka Soomaaliyeed ee wadaan ee tallaabooyinka ugu qaadayaan kadib markii la bilaabay sababkaasi oo markaasi xaddi ahaan aad u tiro badan waxaanay sidoo kale sheegtay inay qaaday dhowr tallaabo oo markaasi wafdina u dirtay Caabud waaqsi hubkaasi loo soo celiyo hadalkan ayaana sidoo kale waxaa ugu sii darayaa xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan ka dhaxaloosan Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiska Waabi Axmed uu la galay maamulka Soomaaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay xarigii magaalada Muqdisho loogu geystay wariye Cali Nuur Salaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareere Xaamud. Ciidanka booliska gobolka Banaadir gaar ahaan saldhigga degmada Waabir ayaa soo xiray
أديسنا على نور صلاة حسن أو ستون استجرة كنا أديسنا فرال سوكجرة أنشح درة بيرنابور إي أفلقات عيدة من القلب السداء سيدا لغو شاكي غورا الكسو بحي تلاسي غيب تقودي على نور صلاة أي صون نغدي أغا سمي وفا فنت حفيز كر رسول سارا حلقة حسن علي قير سيدا كل هاد وحا وكش غيني وسارد وح برشاد صوماليا وحا كسع تباريس تبوليسكا وحانا لهر كين دونا محكمة داوه دوله أيا لغو يري غورا الكسو بحي تلاسي غيب تقودي قبل كبنادر على نور علي صلاة أي برتيسة تكتوك صودقي موغالو كيري قوبة هاي جوغان أيضا مدى قرانك وحا لغو إيبيا قاد أما جاد أيضا كون وحا يكوب ديشان العاق تمشارك لوسيو إيو مراركا قار هوبكو دا بوليسكا صومالي أيضا يمهي يوسو جيدين على نور صلاة وحا كجرتي إنو فافي أنشا حمو بلسالة ما أركين هالكو وكفا في أنشا حمو دو بوليسكو شاقي بوليسكا يا مدوين كي تبا بعسان يي تدك براها بلشدا كفا في أنشا حمو دا بلسا هاتا وحا يكوسو درين على نور صلاة وكورا ليلي قاد كان مرار بطن لشيكي انو خاليسكو يهي عيدن كا سيدو كلا بوليس كا يحشيكي ان على نور باريس كدب لهور كين دونا محكمد تاسو كردigan ان اي دونا يان ان شرع لغو كلبحو اسلامار كان الدري سفارين هنجابات علوس اه مغدشو وحا كسو عطم محكمدين تداد كي هوري بوليس كسو قبتين كوا اسو او بادن كبدا حانا وحانا دعوادو دلسو كبقبيني او حكم رسميا لغو ردية مال ما اسو سعودا way heer laada digisel faafaynta warkaasi maxamed barreere ayaa ku sheegay waxaana faafahinayay abdirahmaan ahmed maskaram markan hadii aynu eegno dhinaca iyo maamulka somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada somaliland yasiin haaji maxamuud xeer faratoon ayaa war cusub waxa uu ka soo saaray qorshaha socda ee maamuska xayoobinta xildhibaan maxamed dabiib yuusuf jaamac oo ka tirsan golahaasi gudoomiye faratoon ayaana sidoo kale warqad uu soo saaray waxa uu markaasi kulan aanan caadi ahayn isugu yeeray xubnaha golaha wakiilada ee Soomaaliland si xasaanada looga xayoobiyo xildhibaan Abiib kadibna loo gudagalo eedda culus ee u soo jeediyay xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi faratoon ayaana waxa uu sheegay in kulankaasi aanan caadi ahayn uu dhacayo maalinimada Khamiista ee soo socota waxaana uu sidoo kale u codsaday xildhibaanadu in ay markaasi ka qayb galaan sidoo kale waxaa la sii raaciyay haddaba waxaan markaasi mudanayaasha ku wargelinaynaa in ay dhowraan isla markaana ka soo qayb galaan kala fadhigan aanan caadiga ahayn ujeeddada ugu weyn ee maamuska xayoobinta xildhibaan maxamed abiib ayaana sidoo kale la xiriirtay qorshe ay wadato madaxtooyada oo doonayso inay markaasi ay xirto si loo maxkamadeeyo xildhibaanku si weyn uga soo horjeeda madaxweyne muuse biixi ayaana haatan ku sugan gobolka awdal halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey maadaama uu yahay markaasi deegaanka laga soo doorto sidoo kale waxa uu boorama uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhanna damaca madaxtooyada iyo kulamo markaasi wada tashi ah uu la qaadanayo bulshada uu matalo ninkan ayaana sidoo kale xeer ilaalintu waxay u haysataa eedeymo ay ku jirto in mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda soomaaliya ee dalka jabuuti oo la kulmay sidoo kale arrimaha ciidamada soomaaliland uu ka hadlay sheekh sabaatay xildhibaan maxamed abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ayaana tagay dalka jabuuti dabayaaqadii bishii May waxaana uu safarkaasi uu xaqiijiyay maalmo ka hor mar uu warbaahinta uu la hadlayay isagoona sheegay in jabuuti uu baasaboor uu ka soo qaatay doorashada golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaana sidoo kale aan raadiyay doorashada golayaasha deegaanka ayaa waxay ka soconaysaa qayb ka mid ah maamul goboleedka Puntland faafaynta warkaasi maxamed bareere xamuud ayaa soo jeedinay dadweynaha degmooyinka garowe doongor iyo gudoojiriban ee gobolka Nugaal ayaa saaka u dooreeyay doorasho qof iyo codka ee golayaasha deegaanka Puntland iyadoo ay codaynayaan dadka badan 64,000 oo qof oo ay ka codaynayaan 8 koobad oo 3 degmo ah waxaa doorashada ku tartamay 8 xisbi oo ay u sharaxay yihiin 431 musharax oo u tartamay 8 kursi sidaa degmo ayaa noqonaya kuwa ugu dambeeya Puntland ee qabanaysa doorasho qof iyo cod ah iyadoo sanad ka hor ka wada qabatay in ka badan 30 degmo oo Puntland ah farxad baan u taaran ka soo qayb galay gobolka Nugaal degmada godob jiiraan anaga iyo mas-uuliyiintan kala to wajibaadkay waxa weeye amni iyo cadaalad inay hesho arintan insha Allah inay heshana warjeeyna waxaan leenahay ku codaya caafimaad iyo cadaalad aad gaarabay tahay saakeenan goobjo ka ahaado ee fulitaanka ee doorashada saddexda degmo ee gaar ahaan degmada godob jiiraan
oo kamid ah degmooyinka gobolka Nugaal si gaar ah uga mid tahay degmooyinkii aasaaska Puntland kadib ee soo kordhay ee degmadan oo kamid ah degmooyinka sida gaarka ah ee uga fog caasimada ama adeegyada kale to saaka in ay hesho gola deegan oo iyadoo ay soo dooratay oo codkooda ku soo baxay ee waa wax aad loogu farxo aan mas'uuliyiinta back aan madaxda dawladda halkan saaka joogta ujeedadu ay tahay dahfurka doorashada degmada godob jiraan aan waxaan aad iyo aad marxaanti uga ahay in dadkii si fiican u soo baxeen doorashadiina aan rajaynayno in ilaahay idinkii si nabad ah noogu dhamaato waa maalin farxad leh waa maalin taariikhi ah ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inay si nabad ah noogu dhamaato aad gudoomiyihii beeg gobolka Nugaal waxay maanta farxad noo tahay inaan degmada godob jiraan joogno kana qayb qaadanayno xafladan furitaanka doorashada qof iyo codka ah qof walba uu ku dooranayo masabkiisa waxaan ilaahay idinka rajaynaynaa inay si guul leh noogu dhamaadnato sida komishanaradu ay sheegeen maanta waa maalin taariikhi ah u ah Puntland u ah reer godob jiraan runtii waxaan rajaynayaa insha Allah qof walba oo ku nool godob jiraan iyo aageeda maanta inuu xildhibaanka isagu uu rabo codkiisa kula soo bixi doono berina ay u fududahay inuu la xisaabtamo waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala godob jiraan iyo aageeda inay ku dhici doonto iyo inta kale to degmooyinka kaleba inay ku dhacdo insha Allah si nabada xasilooni ah insha Allah ta'ala waan rajaynaynaa waxaan leenahay guuleysta shaqaalaha iyo ciidamadana waxaan leenahay insha Allah ta'ala dulqaadkiina si badiya shaqada xoojiya insha Allah ta'ala aad iyo aad baa u mahadsantii waa ino furanta insha Allah ta'ala godob jiraan deegaanada Puntland waxa ka socda doorashooyinka golaha deegaanka koonfurta Soomaaliya waxa ka socda dagaal beeleed oo saameeyay gobol kasta dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqan ka fureystay colaadaha sugaya ee dalka socda Soomaaliland ayaa xasaradda cagaha la gashay markii la dagaashay isii qaatumo waxa laga qabsaday gobolada koonfurta xiga ee Sool iyo Sanaag waxayna xaaladu ku sii xumaatay bilowgii sanadkan markii Muuse Biixi oo heshiis badal la galay Abiy Axmed kaadan xoogana ka dhaliyay gobolka Awdal halka durka sidii dhigisanaysan waa hiiraween markana dibadda hadii ay neegno Israa'iil ayaa markala waxa ay markaasi bartilmaameysatay qayb ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin xuutiyiinta waddanka Yemen iyadoona markaasi dawladda Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka iyagana ay qayb ka yihiin duqeymaha markaasi ee lagu beegsanayo xuutiyiinta Yemen Yemen ayaa sidoo kale warka soo baxay iyadoona waxay sheegtay inay dhawaan ay ka jawaabi doonto duqeymaha ay Israa'iil ay ka geysanayso qayb ka mid ah waddankaasi waxaana sidoo kale wili soconaya duqeymo ay markaasi Israa'iil ay ka geysanayso qayb ka mid ah Yemen waa markii ugu horeysay oo ay fariisamay leeyihiin xuutiyiinta waddanka Yemen ay duqeymo ay ka geystaan ciidamada Israa'iil hase yeeshee waxay arrintan ay la xiriirtaa xilli markaasi xuutiyiinta Yemen ee dhowr yar oo kala duwan ay markaasi gantaalo ay ku weerareen qayb ka mid ah Israa'iil warkii subaxnimo waad kala socoteen hiraan weyn waa nageynta wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda hiraan weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio hiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com
Al-Rahma Hospital. Good ahaan arladeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtay ayaa heshay aqoon iyo adeeg caafimaad ba inta la isku dhaafay. Al-Rahma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshay ba aqbasho amaantay seeweyn. Agabkii u dambeeyay dhaqaatiir aamin oo aqoontoodu sareysay isbitaalka Al-Rahma ummad ay ku macruuf ah saasa la kofaday. Ishala tayadiisa qalabkiisu amaanan bukaankii arkaan aqbalayn meel kale. Isbitaalka Al-Rahma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan kuna guuleystay daaweynta iyo qaliimo kuwaas oo loo fidiyay tiro badan oo bulshada kamid ah waxaana ka hawlgala dhaqaatiir wada takhasusi ah oo kamid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sanadood isbitaalka waxa aad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhameystiran kuwaas oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibadiisa sida India isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka qaybta bukaan socodka iyo waliba umulsaafar 24 saac ah waxa isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka dhagaha iyo cunaha sida kumanka infekshannada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha qaybta daweynta iyo qalliimada cudurrada haweenka sida daweynta infekshannada dumarka caada wareerka dhalmalaanta Allah u badka bixiya qalliimada burooyinka dumarka hagaajinta iyo isku furanka iyo waliba qalliimada hooyada uurka leh hadii ay dhalmada adkaato qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta qanjirka kaadi haysta sheelada eernada qabsinka dhagaxaanta xameetida gasha iyo waliba qalliimada dhaawacyada kala duwan qaybta daweynta cudurrada guud neerbaha iyo caruurta qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24 saac dhaqaatiirta isbitaalka Al-Rahma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uu ku jirta ee ultrasound kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale waxa uu isbitaalku leeyahay sheybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan kelyaha beerka iyo waliba